بسم الله الرحمن الرحيم. أفريتونكي بشي أفراد لو كوني لواتن اللح كوادن لواتن اللح دي بشي تواناد كون أفر بقل أفرتني تدوا وحاروين هالقضب aan inga daba keeno ama kadibna markaas billahi tawfiiq wixii kala marka war insha Allah inoo biri qodobka waxa weeye heshiiska difaaca u dhaxeeya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan waa iskaashi istiraatiiji ah oo xoojinaya amniga labada dal iyo guud ahaan gobolka. Heshiiska oo u dhaxeeya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa la saxiixay 17 September 2025 magaalada Riyadh kaas oo uu ujeedkiisu yahay xoojinta amniga qaranka iyo taageerada xasiloonida gobolka. Heshiiska diiradda wuxuu saarayaa qodobada lagu heshiiyay waxaa ka mid ah qodobada sida soo socota: horumarinta iskaashiga difaaca iyo militariga, dhisidda nidaam iskaashi oo muddo dheer ah, hirgelinta mabaadi' difaac oo wadajir ah. Haddii hal dal la weeraro waxaa loo arkaa in labada dal la weeraray. xoojinta awoodda ka hortaga khataraha. sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Pakistan waxay leeyihiin xiriir istiraatiiji oo soo jiray tan iyo 1447 kaas oo ka soo gudbay iskaashi ballaaran oo ay ku jiraan dhismaha awoodaha difaaca iyo wada shaqayn military. horumar muhiim ayaa la arkay kadib heshiiskii markii Pakistan ay dirtay ciidamada cirka Air Force. Pakistan ayaa 11 Abriil 2026 gaaray saldhigga King Abdulaziz Air Base taas oo muujinaysa hirgelinta dhabta ah ee heshiiska. walaalayaal intaas ku soo gabagabeynayaa qodobka. waxaan rabaa inaan qodobkaas idin gaarsiiyo heshiis ay wada gaareen Pakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Pakistan 2025 September 17 si fiican u fulay 11 Abriil 2026. marka heshiiskaas hadda uu fulay ciidamada loo soo diray Sacuudi Carabiya ciidamada cirka oo Pakistan hubkooda wato iyo magaranaysa iyo facilitygooda. marka walaalayaal waa arkayna wixii ku soo kordho intaas waxaan rabaa inaan ingu soo kordhiyo channelka hala taageero. waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.